فقيرون حتى كلا أطلي من عطائك علي فقير جزنا بالنور والمدد يا رسول الله من بيدي يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلان هبون دقيستيال ميل كستيو قوب كستو عودك يغيديكسو غار يو رمضان كريم كنا سودوا هذا مركل يبرامج كيني لافر راديو ورقيسي أفلحينوك وغورهانو كلاياتك دقيستان إذا عدد راديو ورقيسا أفعون هدينيني عندها صلاب أفكو هذا الحنيو أوران الدمادو شريي قلي بيحي واحد أودنا برنامج كينان وآنو ميكروفون كالرد أحمر نو بلشادة قيبه هيدا كالدوبان كارهانا انتي آنو لكولا نو أي وحن ويديناسو على توسا قفقا سيدا سيحدا وغوش وابنا أفلحينو غيابا المرين قدون سيسا غالبتا حدا با قفقا وغوه رأيه يتعال برنامج كينا ينو كاقايب قاتوها كوبلا ومقعيسو صدحان وكسور دوه مقعيق وعمر عبد الرحمن عمر عمر إمسا جرباتي؟ ستحيتون سميل قدقاتها؟ كلاسياتي؟ سبين ستاندر سبين؟ ما شاء الله إن هل سؤال بانكو يديني يا سؤال شاسي عداد قراتها والمرنة ياد لها هاي إن هديك لنا هو أقوانا إنو كل فايري سنة نو إن سؤال شو حكو رنسا نبيقى إمسا سنة يوحي وكسو دقي يا نبيقى إمسا سنة يوحي وكسو دقي إمسا سنة وحي وكسو دقي صدح سنه ادود ما سنتahay xubla mubaarak baan kula aan ku soo dhawow barnaamijka la afriid ee argeys iyo afxiin magacaaga sadexan idris xamaan magac idris soo dhawow aan kula nahay idris imisa jir baa tahay afriid toonjir aan maanta runtii barnaamijkeena waxa aad ugu badan dhalinyarta aad ka u yaryar idris su'aashan ku jeedinaa waxa kulanay saar in nabiga naxariis nabi kale korkiisa ahaatee waxyiga imisa sanay ku soo dagay sadex iyo labaatan sano aad baad maasan tahay su'aashaasi saacadda dadku jawaabtay af lixinaga ayaa marigu doosineysa in barnaamijkan sida aragtaa si fiican saa ku wada ma leenay xumaan ma laho ilaahay ba xalilayo xaqiiqiya baadilkii buu kala xadayo ila xurmadi sanar haynaga xoreeye xasuusnaado xabiibka kullay jiclada ramadaan kariim kula soo dhow barnaamijka laaf reader geesi yaa filxinog magacaaga sadexan abdulkariim abdullahi nahor abdulkariim soo dhow aanu ku leenahay su'aashan ku weydiinay abdulkariim waxa noqonaysaa in riwaayadii loo dhan jiray in sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa abwaankii curiye kuma aha hadda isku dayo sooraan isku day wanaagsan samaraasiin rawdan warag baan ku leenahay rawdan kariim kula soo dhow barnaamijka laaf reader argeysi yaa filxinno magacaaga sadexan aan ku dhawaa walaal magacayga waxa jira mustafa axmed sheekh mustafa aad baad maasantahay aduguna soo dhow baan ku leenahay mar kale su'aashan ku weydiinay waxa goonaysa riwaayadii loo oran jiray sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa abaankii curiye kuma aha aad baad maasantahay rawdan mubaarak rawdan kariim kula soo dhow barnaamijka laaf reader argeysi yaa filxinno magacaaga sadexan Ramadan Bargoon ku dhawaalan magacaygu Idris Axmed. Idris soo dhawaan ku leenahay su'aashan ku weydiinay waxa goonaysa in riwaayadii loo oran jiray sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa. Abaankii sabay kuma aha. Walaahi ma garanay taas. Aad baan maasantay Ramadan Mubaarak. Ramadan Mubaarak kula soo dhow barnaamijka Laaf Reader Geesi yaa filxinno magacaygu sadexan. Magacaygu Sakariya Maxamed Xasan. Sakariya soo dhawaan ku leenahay su'aashaasi goraan baan u tagnay baan jecelahay adiga inaan ku weydiiyo. Riwaayadii loo oran jiray sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa. Abaankii sabay kuma aha. walaa taama garaneyo adoon ma san sir badan kariim rabadan mubaarak kuna soo dhow barnaamijka laaf reader argeysi yaa filxinno magacaaga sadexan waa magacaygu abdulrashid cali abdulrashid soo dhow baan ku leenahay su'aal ba goraan baan noo tagnay su'aashaasi ayaan adigana jecelayn inaan ku weydiiyo waxaan rajaynayaa inaad noqoto qof sida saxda uga jawaabi lahaa su'aashu waxay ku oranaysaa riwaayadii loo oran jiray sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa abwaankii sameeyay kuma aha sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa allahumma salli ala maxamed nuux waxaa ba fuliyaa maxamed cali kaariye waxaan cali kaari aad baad maasantay su'aashaas sidii saacadeed baad uga jawaabtay afluxinuga ayaa walmarka doosinaysa in barashadan aan sida aragtaa walaahi aad baan ugu faraxsanay maasha allah waxaan jeclaan lahaa in lasii dhiiri geliyo lasii horo loo sii wado aad baad maasantiin aad baan ugu mahadnaqay shirkadeennuna waad mahadsantiin dhammaantiin saaxiib dhinaca su'aalaha iyo barnaamijkeena dhegaystayaal haddaynu intaasi ku hakinno markan
قدر حيسيسا إجناري هلو هلو عقفت يانيقا وود مركي تشوكتا أيامي وري يقيقو كانتو انتاني دقينيني مكوان ديقا يابا أو تستمعي مغشا هاد باقو مغلا إن حدي أي أورا مدو أيكا كانتو إكساسكا هي علادو واغولي دي هي سليد لي أفلع كانتا ليرادة إنوك هي إجين كو استعمال إنوك وحقيا كانتا ميدا أفلح هيا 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 إجناري ayanti alla keena ba asar ba ahbaro ye ogalkeeda lahaw ol aftan obadi wel oliyadu isticmaalo isaga wada joognu isku raacaya dunku aflah ba dalka keena saliid weeyo ajiibo la yiraado inno khubrooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyn ee imoog ee imaaraadka ku yaala oo kayda u saaray wuu bilifay adunku falaydoogada duuliyey airbus qaadan rakaabiyo مراكيب يدويو إن بدوين تدح محدو على بوين لصاريو كواديدا إدلكيد مد بطروليا نافطو سليدو استعمالو إيادو صدح نوعا أفلح بعد ذلك كينا وسليد إنو أحسن وهي سليد حتى بمرة بتايناد مرحيسو دقالها كاقب بحا سليد بدلك موبا انتهي قاريقا قوة ممشين كاقو إن آنو كلولان إسلسين أما باقو نظيف قوة هادو حدي أي جوابتا دو تايها فضلا استعمال هالدور كسليدة هي حايدة هي إنو wiifa faahfaahin inta si dheerna waxaad kala xiriiri kartaa dhammaan xafiisyada gobolada dalka ay ku leedahay shirkadu ama ba saqraac telefoon number 2043 ama ba 47 balanteenu waa hal doorka saliidaha iyo xayiraha ee inok qadarkaasi xayisiiskaana dhageystayaaladeenu intaasi ku dhaafno dib ayaan ugu laabanaynaa dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka qofka xiga ku bilaabo magaciisa saddexan abdullahi chaabax xayiraha ku dhawaa barnaamijka Abdullahi su'aashan ku weydiinayaa waxa qoonaysaa xarunta ururka ciyaaraha adduunka ee FIFA loo yaqaan halkay ku taala Ingiriis way ku taala Ingiriiska iska deewanaagsan samada siman roodan warag baan ku leenahay isoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Argis iyo aflixina magacaago saddexan aniga aad xasan Cali Baleera aadan soo dhawow baan ku leenahay su'aashan ku weydiinayaa waxa qoonaysaa xarunta ururka ciyaaraha adduunka ee FIFA loo yaqaan halkay ku taala FIFA Switzerland adoon ma santay su'aashaas sidii saxdeed loo jawaabtay aflaxinaga ayaa wal marigu doosinaysa in barnaamijkan aan sidoo aragtay adoon soo dhoweynayaa waa fiicantay iyo barnaamijka sidoo loo wadana waa si aad waa wax laga faa'iideysan oo wax qurux badan ma sha Allah adoon soo dhoweynina adoon ma santay uman malaho ilaahay ba xalilayo xaqiiqiya baadilkii buu kala xadeeyo ila xurmadiisa naar haynaga xoreeye xasuusnaado xabiibka kulay jeclada galabta guud ahaan barnaamijkeena ilaa afur radio Hargeys iyo aflixinog intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa haddii bi qadaro bari hadaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmi doono aniga iyo intii kale gala qayb ka shaba waxaan idiin tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo بحق القرآن قف جنبنا بكلا الدارين كن معنا جب لنا بالنور والمذبي يا رسول الله كن بيدي يا حبيب الله كن بيدي يوم الفرق الروح والجسد جب لنا بالنور